xildhibaan cabdirasaaq xuseen oobsiiye oo loo yaqaano shino faliidhe oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka burco oo maanta waraysi gaara siiyey aerial tv ayaa ka hadlay dagaal gacan ka hadala oo saaka dhaawacyo lagu gaadhsiiyey. Dagaalkan ayaa dhacay kadib markii xildhibaanku ka hadlay dhuluu sheegay in si sharci darraa loo bixiyey islamarkaasina dhismihiisu ka socdo goob u dhow xaafadda uu degan yahay xildhibaan shiine. xildhibaanka oo aanu kula kurannay goobta muranku ka taagan yahay ayaa noo xaqiijiyey sida ay wax u dhaceen iyo dhaawaca soo gaadhay, isagoo maayar ku-xigeenka degmada burco ku eedeeyey inuu ka dambeeyey laba nin oo uu sheegay inay weerar ku soo qaadeen. xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladiisi ka mid ahaa: hadaan idinka warramo sida wax u dhaceen, dadkan dad sacaba bay ahaayeen oo la soo buuxiyey. nimankii wax ka iibshay waddooyinka ka iibshay baa la soo buuxiyey. waddooyinkan waa waddooyinka hore loo wada jiray, gurigeygu waa kaa halkaa ka soo jeeda, halkaasaa waddo loo ahayd hore loo jaray, kuwan geedka weyne hareeraha gixiga. waxaa loo harsanaa halkaa waddo iyo halkaa waddo, saaka halkan iyadoo cagaf ku jirto oo intan kale la isku xidho tistaxada teebrad lagu xidhay baanu yimi. halkanaan deedna ka hadlay, markan ka tegay meesha haas la yidhaahdo, anigoo ka shaahayabaa niman qamaamaya ay yimaadeen. nimankaas miis waxay la fadhiyeen, ninka la yidhaahdo xoday isagay wada hadlayeen, waxay ku wada hadleen waru ma hayo, way soo kaceen shino maxaa laga kaasiya dhul dadkii kale waddadii looga hadhayadaa lagu haystaba la yidhi. ninba halkaa culay gulagay, war maxaad leedahay markii aan idina feerkaas igu dhuftay weligaas waa ka dhacay, kuwa kalena dhaqaaqeen soo ma fahmin. waa nimo shacaba oo marka hore waddooyinka ummadda loo xidhay oo la ysku wixiyey, marka dambena la soo buuxiyey oo layidhi dadkii kale idinka dhammayn maca wakaaladii biyaha oo miin beebkina waa laydinka saaraya, ninka idin haysta waa ninkan xafadda degan xildhibaanka. soo ma fahmin. nimankii halkan iibshay ee waddooyinkan iibshay, kuwa hore iibshay ee magaalada cidi ka qaban weyday, ee maamulka u ahaa, ee ka idaad helay xildhibaanadii la arkay inay dad liita yihiin, dowladda hanaanay waxba ka qabanaynin, ayaa haddee beedankeed ee dadka shacabka marka hore waddooyinka wax dhimikana soo buuxiyey. waxaad sheegtay in dadkan nimankan weerarka kusoo qaaday raggaas inay wada fuliyeen maayar ku-xigeenka, ma waxaad u aananaysaa in maayar ku-xigeenka uu ka dambeeyey? ha wuu la fuliyeen, miis bay wada fuliyeen, hore iyo dambaysena way usoo buuxiyeen, iyagaa soo buuxiyey. mar walba waxay ku lahaayeen shiina iska fudamiya, shiina idin haysteen, xildhibaankaasa idin haysta, gacantaa liila yimi saaka, miiskana way ka soo wada kaceen. marka sida deegaas u maray la dagaalamay, in deegan usoo maray, soo ma fahmin. waa shacab la soo buuxiyey, haddaan isagu soo buuxino ana iyagu soo buuxino gacantii lama yimaadeen, anoo xildhibaana ha wan aqaanay maxaadikwaxmdkadhanin nimanka wada socday nin waa ninka halkan dhisaya la yidhaahdo barako, ninna waxa weeye ninka bacdayaashaasoo haystaa waxa weeye hadde bedankeed la cabdiraxmaan baa nin gacantii la yimi, waxa alla wax naga dhexeeyey ma jirto, waan halkaa ahayn. dhulkan unbuu ka dhashay iyo waddooyinka ale, maxaa shiina waddooyinka iyo dhulkaga ku saldaa lagu yimi, lagula dagaalama, wax kale oo naga dhexeeyey ma jirto. dhaawaca kusoo gaaray imika waan arkaa dhanka ilkaha may wax kale ma soo gaadhin adigu dee xoogaa feerfeer iyo waxaa soo jira, laakiin wax imika nabar oo muuqda ma jiro. wax alla wax aad tallaabo aan qaaday ma jirto, halkaasa ka dhaqaaqay refeertumaan goostay anigu soo goostay, wax alla wax dhaqaaqo kale ma jirto. dadkaygina waa xakameeyey, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto baa ku yidhi, cid ka hadli kartaa ma jirto. markaasi degdega dowladda dhexe waxa uga qabtay imika, soo musabbix maanta kursigii kuma fadhiyo. musabbixi waxaanu leenahay magaaladan, magaaladan haddaad wax ka qabanin dhibaato weyn baa ka soo socota. wasiirka arrimaha gudaha imika cusub ee mujaahid maxamed kaahin waxaanu leenahay si degdega magaaladan usoo gaadh, haddii aad magaaladan doonaysaan inay magaalo sii ahaato waddanka ah xukutaan, magaaladan la soo gaadho. geesta kale maayar ku-xigeenka degmada burco aanu la xidhiidhnay isla markaasina aanu wax ka weydiinay eedeymahaasi loo soo jeediyey ayaa guud ahaanba waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi wakhtigan. muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada burco ka taagnaa khilaaf u dhexeeyey golaha deegaanka burco, kaasi oo kale fogeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada uu hogaaminayo shiino faliidhe, iyo sidoo kale xubnaha guddida fulinta oo ay ka mid yihiin maayirka iyo ku-xigeenku. maxamed mataan gabalaax maxamed mooto, aerial tv, magaalada burco.